taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland ayaa tababar u furay saraakiil macallimiin ka noqon doona kulliyadda saraakiisha ciidamada booliska oo dhowaan la furi doono. Tababarkani oo ay ka caawinayso macallimiintaasi hay-adda AXIM ayaa ugu horreynba waxaa munaasabaddaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliland, isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi: sharaf saakan loo ah taliyaha ciidanka booliska iyo mas-uuliyiinta AXIM inaannu halkan isugu nimaadno furitaanka tababarka macallimiinta kulliyadda saraakiisha booliiska ee dhowaan la furi doono. Ujeeddada siminaarkanu waxa weeye in lagu tababaro macallimiin hadhowna wax ka dhigta kulliyadda ciidanka oo ah kuwa imankayna hor fadhiya. Waxaan tababarka uga mahad celinaynaa hay-adda AXIM oo qayb ka qaadanaysa ama iyadu duruustii bixinaysa. Waxaan ka codsanaynaa taliyaha ciidanka booliiska inuu siminaarka inoo furo, halkanna uga yidhaahdo kelmadda ku habboon. So thank you very much for the opportunity of coming here to deliver this training to you today and over the next 3 weeks. Very much appreciated. And I'm honoured that there are so many of the police training board here to welcome us today. And even more honoured that the police commissioner has taken the time out of his very busy diary to come and open this course for us. It's a real honour. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa aad ugu mahadnaqay hay-adda tababarkani ka caawinaysa macallimiintaasi wax ka dhigi doona kulliyadda saraakiisha ciidamada booliska oo dhowaan la furi doono, islamarkaasina qayb weyn ka qaadan doona isbeddelka weyn ee lagu samayn doono ciidamada booliska Soomaaliland, ayna kasoo bixi doonaan saraakiil ciidamo kala duwan ah oo booliisa oo weliba ah dhalinyaro. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: iskale wa inta cuduu nicmatullaahi laa tuxsuha. Waxaa kaloon mahadnaqayaa runtii hay-addan AXIM oo inaga caawinaysa tababarkan TOT-ga afka qalaad loo yaqaano, ama macallimiintii iyo farsamo yaqaaniintii kulliyadda insha allah aynu furi doono 27-ka March ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland yeelan doonaan, oo dhammaystirkeedii wax yar inooga hadhan yahay, oo inagu talagalana mustaqbalka inay ka soo baxaan saraakiil da'yar oo muddo dheer maaragtay ciidanka kuwii maaragtay hogaamin lahaaya, oo difcado kala kaankaan oo fara badan oo iyaga ah dhallinyaradaas iyo maaragtay koorasyo gaagaaban oo iyaguna ragga waaweyn iyagana dib wax loogu maaragtay loogu maaragtay wax loogu baro, taasoo ka qayb qaadan doonta reformka aynu ciidanka booliska islaana ku sameeya. Marka macallimiinta aynu doonayno maaragtay inay xilliga dheer billarka ragga soo saara noqdaan, ayaa saaka muddo kooban oo yar maaragtay ayay nimankan maaragtay AXIM waxay ina bari doona wax la way of teaching. Ragganu waa rag aqoonyahana halkan fadhiya ee macallimiinta noqon doona, waa rag jaamacado iyo maaragtay akademiyo kulliyada sare iyo kulliyada dhexeba la soo ka soo baxay, waa rag ka adkaan doona insha allahu maaragtay inay soo saaraan ama ay dhigaan manhajka kulliyaddu leedahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, taas waa tawatooda, waxaan se idiin sheegayaa bin aadmigu horta waa wuxuu qabsado. Ma jirto qof give and take baa la yidhaa caalamku, bin aadmigu waxba isu weydaarsada. Macallimiintiina halkan fadhida kelmaddan odhanaya waxa weeyaan idinkoo isugu jira raggii hore ee booliskii hore ahaan jiray iyo ragga imika dambe kulliyadaha ka soo baxay dowladaha jaarkaynala ah, oo aan isleeyahay ciidanka booliskana wax weyn bay ka bedeli doonaan insha allahu. Ma jirto cid uun qof wax iska siisa, cid wax isiisa ma jirto cid wax isiisa. Qofka bin aadmigu wuxuu wax yahay markuu isagu wax qabsado, ayuu qofka bin aadmigu wax noqdaa. Halkaad adigu waxaad qabsato ayuunbu bin aadmiguna wax kuugu daraa.
وإننا كنت هلا قال إنه وإننا وحق بسنو وإننا كنت هلا قال عيدا كنا إننا كعنو وإننا كنت هلا قال خفوم وين باص وسعر عيدا كاينا إننا كقيب قاضنا وإن أهل أنت كوبدين من سنة تحي إننا إنجو إسكوفلاشية قادنو مركل إنجو تالا نمادنو بين آدم يقول يا عيجا كوي مريا لو حد يكون دردار يا أهل أنت إنه ما تعرف فلنا أهل فضد معها وعن فيلا رجع سراكيش معلمين تنقون دونا يرجع بورد أوف ترينين كي يقال فتوه فرديا يدات كتكنيكال كأي فرديا رجع دمر واحد دونا هذا ويا جونا ماركتي تكنيكال كهوسن نقون دونا وحينو حال كان يمان كانوا وضير أم بينو تبعنا نقون تا إن جعلنا قانو أوسيدنا لكن وشديدين وين وحويان وإنا إنه كتلا جلا عيدا كان الوقت بسوي بوريس كسومال لان كل يدي هرسوي يلا نيا رجع معلمين تكانوا قنيا نوا عيدن كا وإنا إنه كتلا جلا إنجو رجع وحقب سنة يا عيدا كا كعنا يا إدنا يرد صو صار يا مدالية شهادة مستقبل كرسيا صو صار إنا نقنو وإنا إنه كتلا جلا إنجو إنا وحقب سنة وإنا عد كري هريره حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هالجيسان.